السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ريسو ميلان ملك ستاتشوكتي وين سلام يا وان لوف بغرتويو آدم من شعري عشر كين بين كوالينا قداد وينتا يوك برون قرار دين كوالينا يلمو مالا يعني يعني يلمو مالا يعني وحاو قانا كواسا نينك الليلة هو دميركا قولو صدق رمون دميرا قداد وينتا واحد ليلة محمد ديو ليلة محمد ديو كاسا وحقصوها اللي حدقها انجيسكا هاسي سوق هذين هو دليل بلانته dulka in dulka soo in ku furan heestaas wuxuu yiri heesta waxa loo qaaday bii uu ninka leeyahay oo bisad abaal mare ama ninka leeyahay oo nimaan hilaac 1 meter 1 meen baan waqana en ninka leeyahay oo deeyay heestan waa ay ka horaysay ninkan xidiga geeska ugu jiray heestan waxa la sameeyay ama la xuriyay 2016 baa la xuriyay oo xilliga aan bulad cunaysay deeyay heesana ma daqoon wax alaala wax taqaana ma jirto deeyay een xasan dhuhu laab salaax abwaanka leeyahay waa abwaan weeye saraf le Soomaali leena qiimo iyo saraf kule adigu ma gaaraysid waayo adigu abwaan ma tihid een fanaan ma tihid muuseeshig ma tihid mulhamiste ma tihid wax allaala waxa tii noqon garan mayno waxa tii uu dadka heesaha sameeyay imiga xasan dhuhu laab salaax heesta uu ka soo fakaray muddu siiyay tayn buu siiyay uu soo bandhigay adigu heesta soo qaada waad qortay buu yiqalin baa seetaa deeyay deeyay arriga waa socon waayay ee ninki loon jiray abdu god ba halka aad haadhay subaan khayaadin waa biyaati oo baruut ninka saka haadhay inay saada laga hanlo adigu deeyay dameer baad ee ninkan deeyay la yiraahdo ninka weeye qabiilkiisa ka baxay ninkan deeyay la yiraahdo waa tareer laakiin ha uu sheegtaa isaga iyo ninka la yiraahdo in dayax in aan daba nuurse dayax daba nuurse aan waaqana isaga kaas waa qabiilkiisa way ka baxeen waxay gadaalinka soo dhiibeen beesha weeye laakiin labadoodu waa tareer ee ninka la yiraahdo deeyay waa lixdan jir lixdan jir waayo deeyo UK uu degan yahay gaar ahaan London ninka mijaajiska ma soo galay sayan dadku ee la tukada waa Ibraahil inta hore uu leeyay fataxaad ma ka akhriyay wada handhuuf nadal baad inta aad ku soconaysaa qofka la tukada ee uga baxay waxaan ma fadraay aruus dad ka soconaysaa waa Ibraahil wiiyo deeyo waxaad rabtaa inaad dadka reer Soomaaliland xidigaa geeska ku soo shaabaadid laakiin xidigaa geesku waa dadka horeeyay weeye adigana kama yaqaanaan kabood xidigaa xidigaa geesku kama yaqaanaan een qadaad weynay markii laga saaray xidigaa geeska maxamed saciid bk qofka soo hadlay maano arag oo qadaad weyna wala maxamed bk waa fanaan qaali iyo sharaf leh laga saaray xidigaa geeska inna kama hadal waxa laga saaray bislaabaal male ama 1 meter 1 meter baad laga saaray abaabo isaga dad xun waaye cunsur waaye Soomaaliland dad xun waaye waxaas u dhanbay shubaya adar midinka deedinta la weeye xidigaa geesku waa naka xasan dhuux laab salaaxna uu idin sheegay waxa weeye waa reer Soomaaliland weeye ama diid ama yeel aday ku taala ninka la yiraahdo een deeyo deeyo adigu wax kalaad weydii deeyo wax soo qortaa uun een gabar baa ninkeedu furay halkan abo maalin baa soo qoray waxa xuna jareerka ay fasuxun leh hees buu soo qoray hees isaan isugayay buu soo qoray een gacanteedii midigay gacanteedii bidixay gadaashay markaa dhinto nin ma guursan lahaydee waba dimata gabadhaadu maxay inuu guursan weyd bal waxaas bal waxa hees uu yaqaananayd warni heesaa soo bro midda kale waxbaa tahay balaadhaqanaa tahay niyo oo dadka sharafta leh markaad gaadhi weyday bad haaganaysa eeg abwaan mati fanaan mati muuseeshiga jamad maxaa taa adigu wartay deeyay waxaad rabtaa xidigaa geeska inaad ku soo shaabaxdid laakiin ku soo shaabixi mayse xidigaa geeska dadka horeeyay weeye dadka sharaf badan weeye halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhalinyarta reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan waa qadaad weyntu wadan midoobay qadaad weyntu markii ninkii loo odhan jiray cabdi good uu ka hadlayay een barnaamijkan hadduu la ninkii leeyahay heesaa iyo waxnu caasa qadaad weyntu yar iyo weyn way sawada wacay ninka la yiraahdo cabdi good cabdi good xusuuraate cabdi good nuxu raatay bartan waxaan kula talinayaa dadka reer Soomaaliland ee ugu jira kale ee deeyo dameerka ku dhusada qadmuule dameeraad deeqada weynta taas een ka soo qaata leegtiina daga soo qaata beejgiisa daashir garanina wani way uqdad ka buuxda weeyo waa hadduu maxamed bk hees soo qaado oranaya heesta waxa loo qaaday qofa loo qaaday ruuxan yaraad leedahay heesba loo qaaday gabigiisa muxuu bislaabaal male sad abaal mara iyo isbarbar dhigi ninka la yiraahdo een xasan dhuhul dilaab salaax een intaas waxa weeye ninka weeye dameerka weeye la yiraahdo een ii sheegeen deeyo bil akhlaaq baa tahay Soomaaliland waa dad sharaf leh weeye noocaagaas oo kale Soomaaliland kuma soo shaabaxaan waan loo feer Soomaaliland waan jecelay dhammaantiin waxaan oo balana sidii qadaadweyntu ugu hiiliyaan een berigii cabdi good ay soo cadaabeen taydin kuna ninkan deeyo la yiraahdo iska celiya oo ku dhowr Soomaaliland ka faraag rabah kalab iyo kalab ku dhowa aad baan dhammaantiin deedin salaam iyo waan loo feer Soomaaliland.